kaliya wax ma taabanay with throw la markay waa kan ugu xulanyay with throw markan taabto en aniga wan garanaysa meel ba tagin clear refresh markan yiraahdo waa kan markay 3.13 kibasa soo galay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شو صاحب خلق دمانتم والسلام فلنا قطعي مركم انسو بوقت سبسكرايب سار سدو كلا لين سار ان شاء الله بالله كريم ان وبسايت كان من دوني ان شاء الله ان نكاح دار الله ان وبسايت كان لو يقانو فيوكسي باكسي يعني وبسايت كان ان اد بوفا واب جرانسا وابست وبسايت ان ديه كرو وبسايت كان جرانسا اما وبسايت اسكا وقفا اذا بدان ام جرانسا مركي اد ان اديقون وحدي بوس جرانين اد كشاقين كرتوس اونلاين اديقون هبا جاراتي وحدي بوس جران يعني اد ان كشاقين كرتوين يعني een haba yaraato wax dhibo sida adigu aan sameynin een waxay ka hortaa asxaab een warta dhowr hore jeer waxaan ka soo hadalay laakiin se een hadana een waa laga maarmay mo een website kama garanayso oo aad balay soo weydiiyay weydiiyay een aga Instagram kii su'aalaha iyo WhatsApp ka inta baa laga soo weydiiyay dadkan isugu jirna WhatsApp kan waga soo weydiyeen marka een horta website ku waa kan een every day aan ugu garanayso waa my favorite website wallahi yeah website keer een aad baan u jecelahay waa website garanaysa de yani aan imi wax ku waxyaabo iga caawiya waxa weeye horta meelaha fiida laga weydiiyo iskaga bixiya inta badan fiiska meelaha laga weydiiyo jeey toban kutub baa bali tabiyo tabiyo garanaysa en coins ah oo ayaa ku jira okay en horta website kan yani si la sidoo wangelin yaan ku tusay hadaan ka ku kaga soo bilaabo log out man leeyahay kadib en halkan baad website markan liku soo dhigay warkan ma soo raacaysa register baad dahaysa kadib en register baad ka tiraadid en halkan waxa gashanaysa username magac email password password kaliya jirka celinaysid kadib ayaa mana tarood en login marka tiraadid sidan bu koran doona yani baasuurkaagii waxaagii gasho halkan I am not robot ba taabanaysa marka guduhu si toosay kusoo galay you have successfully logged baa layiri and then meesha koowaad aan garanaysaad en ka sameynaysid ayaan ku tusayaa kadib halkan baa taabanaysa saddexda dhibcood marka taabatid halkan ay ku qorantay few ads waa xayisiin baa daawanaysa yani by watching ads ayaad garanaysa xayisiin ahaan baa uga sameynaysa marka okay halkan imika xayisiintu halkan bay soo taxayeen waa kuwa meelindeen si maalina lagu soo dhigayaa en xayisiinta marka timaadid waxa taabanaysa bartan ka qorantay xayisiinta dhigaysa taabanaysa halkan taabanaysid qoraalka sa taabanaysa marka taabatid en su'aalaha yaro jilicsan buu ku weydiinayaa oo xisaab iyo wax noocaas ah wuxuuna dhahay yacni en xisaabta yar buu weydiiyo waxa marka la garanaysa laba marka shan loo geeyo waa imisa qof walba uu garanaya waa todoba marka ka qortid en garanaysa dhibco kadib thank you baa lagu leeyahay waa kasoo noqonaysa marka soo noqotid imika halka wax ku jira agaas waa 8 hadan hadaan refresh raado yani ku biirsata jidid baa waxay noqotay kow state qaybtaas waxaas madu waa saadu qaybtaas waa xayisiintaas qaybtan kale wax weeyaan arkay ku qorantay abgan abgir ku qorantay taabanaysa imika aniga maryahan ma soo gelin bogo content waxay ku jiraa coins oo ah waxa weeyaan garanaysa marka u horeysa kan wax u dhahay adiga collect free meel ay ku qorantay kuma ku saari doona collect free marka tiraadid markaste si free halka wax kugu urreeya dhibca ku saa kugu urreeya marka ku bataan waxaad yeelanaysa collecti kadib waxa lagu daray balance-ka labada qaybood lagu kala daray ima collecta hadaan yiraahdo kontan qaybtaas lagu daray ma se u jeedo halka ayaa kaas lagu kala daray tan waxay ka caawinaysaa in hadhow talo aad ku iibsato yani balance-kan hadii aad doonaysaa inaad ku iibsatid yani waa soo deposit garanaysaa wax yar baa garanaysaa halka ma taabanaysaa ka qorantay deposit kadib ima kala 600 coins oo kala wax weyn 0.10 clear soo deposit garanaysaa 0.10 qura marka soo deposit garaysid yani si toos ah kugu soo galay halkan halka ka dhibas garanaysid baan ku tusayaa waxaa taabanaysa yacni halkan ku qorantay erfan marka taabatid wuxuu qoran doonaa yacni adad perfect money haysatid iyo adii kale marka imika waxaa kasoo qaadba 0.10 man iriba ayaan soo dhigan waxweyn waa 3,000 oo garanaysa coins 3,000 oo coins halkan baad garanaysaa si daily inaad u qaadanaysa marka upgrade kad imanaysaa 3,000 oo coins marka ku shubatid xaggan baad soconaysaa ilaa 3,000 ka qorantaa imanaysaa 3,000 marka saw timaadid imikan waa 6,000 2,200 kale imika waxa lagu yiri hadad imika 2,200 kale iibsatid oo ah magaranaysa adu 0.30 meelahaas berhawr waxa qaanaysa 0.3 berday 7.2 per month 2,300 coins okay qaybtan wax tarow kan ku tusay hadaba qaybtan wax la fahmay halkan home kale imanaysa markaas si aad ugu soo xidhid perfect money ku xidhanaysa sitting baad leedahay city marka taabatid payment method baa imanaysa payment method marka timaadid perfect money bartan gashanaysa kadib safe baad leedahay okay hadad bay buyer isitina buyer bartan gashanaysa marka inta samaysid waxaad leedahay my account baa taabanaysa my account marka taabatid withdraw wani manna marka withdraw ma dibdoon ina ku tuso withdraw game karta withdraw waxyaabaha hore withdraw ida sameeyo kuwaas oo withdraw ida sameeyo kuwaas 1.17 1.3
سيربون سكال لحد ما موت سكس سكس كوبي أفرتن إن إلى دو صو ساسي سعلان غرناسا أوكي يوم هذا واحد يقول ترى 3.7 سدحتون سدح دولار سدحتون سيتي أو يو إس دي تي وعم توصل غرناسا بيرفكت ماني بيرفكت ماني بروح كوجر 0.0 أير كليا عندنا واحد لا يهاي إن كليا واحد ما تاني وثروة لما بروح يبغون يروح رجع وثروة مركن تعبتها إن أنا وأنا غرناسا ميل بتجين أي واحد غرناسا سيت توسا مركيبة إن ريفرش ما يجي حتى كلي ريفرش مركن يراده يعني سي قارن ما ينتهي السوق وكان مركز سدح 3.7 حيتون كيف اساسا نوصل قري وقيف سدح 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 واحد نقطه 3.2 قابل على يو اس دي اوكي قيف سدح ثاني في المعنى ان وكان ان مركي بقى واحد غرانيا دن وما غرانسا بايت بارك دحيا مرها ويب سايت سكنر تاع بي فايده بين ان غرانسا كلي واحد بان دي قطد غرانسا سو تشيدك دوني ان غرانسا ان شاء الله ان شاء الله مرها حنين رجعني خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.